kumay sideed nin ee lagu xukumay dilka waxa leeyahay arintaasi ee sideed nin lagu xukumay dilku waa cadaalado waxana taasi dhacday waxa la doonayay in la baaro oo la raadiyo ninkii falka geystay waxa weeye markaasi xataa ma ahayn in loo geeyo maxkamadda ciidamada in la geeyo maahayn dadku shacab bay ahayn waxa weeye adeer in la geeyahay in la geeyo maxkamadaha madaniga ah ee dalka ka jiraya waxaan leeyahay markaasi waxaan leeyahay arrintaasi waa qalad dadka wada degan ee walaalahaana waad isku diraysaan maxkamaday waxaan leeyahay maxkamadda dib ha uga noqoto ha joojiso dib ha u baadho ninkii falka geystay ha disho nin baa loo dilayaa sideed nin wax caqliga gala ma aha wasalaamu calaykum anigu cabdirasaaq yuusuf maxamuud walaalkii baan ahay wax badan baan samreeyey samirku hadduu batano malaa wax kale uu dee noqdaa maanta samirka wa iga soo dhammaaday qoray baan qaadanayaa dowlad wax badan baan u fulayay dowladda iyo somalilan shacabkeeda waan u samreeyey maanta laakiinse ma samreeyo weliyo bila iga tahay halkaasi uu soo afgo kowde maxaa ka dambaysay shan nin baa maqan iyo sideed nin baa laydin xukumayo shan nin baa maqan dee aanu meelu geeyey garan maayo haddaani gurigiisa jo balan waxaanu ku qaadanaa bancadde iyo berberina inay isku mid noqoto bancadde meesha la yidhaahdo ee saxare ah ee kibraafka doonaa